dowladda Soomaaliyana waxa ay ka soo horjeesatay dalabka Kenya ee ahaa dib u dhigista dhigaysiga dacwadda badda ee Kenya nagala dhaxayso. Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya midowga Yurub Cali Saciid Fiqi oo Voice of America la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan waa dowladda Soomaaliya dalabkeedu yahay in ay sii socoto dhageysiga dacwadda badda islamarkaana aan dib loo dhigayn sida uu sheegay ambassador Cali Saciid Fiqi oo ah safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya. Laanta afka Soomaaliga ee Voice of America ayuu la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka qabto iyo sidoo kale waxay uga jawaabayso. Mowqifka rasmiga dowladda Soomaaliya waxay tahay inaan dacwaddaas dib loo dhigin, in meesheeda ay ka socoto, waayo wax badan bay soo socotay muddo 5 sano ah, marka waqtigeedina waa la gaaray in maxkamadda ay dhageysato. Taasaa mowqifkeenu yahay. Talaabada xigta waa maxay? Talaabada xigta waxay tahay maxkamaddii ayaan waxaan ka sugaynaa go'aan, go'aanka ay qaadan doonto, laakiin si annaga waanu diyaar garaynaynaa Isniintii meeshii maaragtay maxkamadda ayaan tagaynaa, laakiin waxaan sugaynaa tan iyo Jimcaha in ay maxkamaddii go'aanka gaarto arrinta. Waxaan u sheegayaa maaragtay in ummadda Soomaaliyeed aysan ka welwelin, ay maaragtay ku kalsoonaato dowladdooda iyo dadka maaragtay inoo shakhsiyaadka ku haya maxkamad arrinta maxkamadda gacanta. Dowladda mana yeeli mayso in maaragtay arrintan maxkamadda ku saabsan u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya meel aan maxkamadda ahayn lagu xaliyo. Dowladda Soomaaliya sida safiirku uu sheegayeyba waxa ay sheegtay in aysan jirin meel lagu xaliyo dacwadan badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa, waxaana safiir Cali Saciid Fiqi uu sheegay in arrintan ay xalinayso maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ fadhigeedu uu yahay dalka Holland. Dowladda Soomaaliya waa dowladda Kenya shalay waxa ay si rasmi ah u sheegtay in ay doonayso in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, waxaana ballanku ahaa in 9-ka bishan maxkamadda cadaaladda adduunka ay ka furanto dooda dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Shirkadda gu-heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug maanta ayaa lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Dhuuso Mareebe gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaana lagu wadaa in halkaas uu ka furo. Warar soo baxayana waxa ay sheegayeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu safri doono magaalada Cabuud Waaqe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Maanta ayaa lagu wadaa in shirkaas uu furmo sida odayaasha iyo ergada ka qaybgalaysa shirkaas ay noo xaqiijiyeen. Shalay ayaa lagu waday in shirkan uu furmo se guddigu waxay sheegeen in dibcudhaa farsamo uu ku yimid, waxaase maanta la rajaynayaa inuu furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug oo lagu wado in howlka shirka loogu talagalay ee magaalada Dhuuso Mareeb uu ka furmo. Inta badan ergada ka qaybgalaysa shirkaas ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoonu ay beelaha ku sugnaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug ay doorteen gudoomiye iyo ku xigeen, islamarkaana la sheegay iyaguna inay ka qaybgeli doonaan shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya oo Galmudug la isku yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la boobay goobo ganacsi ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barow oo shir jaraa'id ku qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka ka jirta waddanka Koonfur Afrika iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Safiir Jamaal Maxamed Barow ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan magaalooyinka ugu weyn dalkaas sida Johannesburg, oo uu sheegay in goobo ganacsi oo badan ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee la boobay waxa uu ganacsatada ugu baaqay in aysan sameyn wax dagaal ah islamarkaana ay xaaladu dejiyaan. Hadda wax ka dhaceen ilaa usbuucii la soo dhaafay, hal gobol ayay ku kooban tahay, waa gobolka Qooyteen, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo Pretoria iyo magaalo yar oo la dhaho Tembisa ayaa wax ka dhaceen hadda, oo dad badan oo ajaanib oo Soomaali ka mid ah lagu boobay. Waxaana weli hadda socda dadaalkii lagu xakameyn lahaa.
dadaalada ay sameysay ama safaaradda ay ka qayb qaadatay waxa kamid ah inay la kulanto dadka ugu muhiimsan bulshada la kulanto gaar ahaan culimada oo diinka arbacadi hada la soo dhaafay xafiiskaygi waxaan ku qaabilay dad ka socday culimada oo diinka wadanka ka socday culimada diinka oo jaaliyad Soomaaliyeed ka socday waxaan ka wada hadalnay qaabkii looga hortagi lahaa iyo in la sameeyo wacyigelin in la sameeyo waxa kale oo safaaradda ay sameysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyinta kale oo gaar ahaan IGAD group diblomaasiyinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay shalayna waxaan la kulanay maxaa la hayay wasaaradda arrimaha dibadda qaybihii qaabilsana arrimahaani ayaan la kulanay waan kala Ambassador Jamal Maxamed Barow safiirka Soomaaliya ee waddanka Koonfur Afrika oo faafayn ka bixinayay dhibaatooyinka haysta ganacsatada ku nool waddankaas ayuu ka ahaa Golaha deegaanka degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxa ay doorteen gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa ee degmadaasi degmada Badhan marka la doorto gudoomiyaha waxa uu si toos ah u noqonayaa gudoomiyaha degmada isagoona sidoo kale noqdo gudoomiyaha gudiga gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag gudiga durooshooyinka golaha deegaanka maamulka Puntland ee Badhan ayaa ugu horeen waxa ay faafayn ka bixiyeen codadka oo helay gudoomiyaha degmada Badhan labada gole ee dawladda Puntland isimada oqaasha golaha deegaanka maamulka gobolka iyo kan degmada Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkan waxaan Ilaahay mahadiisa inaan u joogno doorashadii gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Baran oo golaha deegaanka ee Cusbaay oo halkan caawiyo inoo joogo oo doorashadii wado haddana halkan waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada cidii ku guuleysatay gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baran waxa ku tartamayay labada musharax ee kala ah Maxamed Cabdul Qadir Yusuf iyo Ahmed Maxamed Tinir Maxamed Cabdul Qadir Yusuf wuxuu helay 12 cod Ahmed Maxamed Tinirna wuxuu helay 16 cod sidaas raadeed waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in Ahmed Maxamed Tinir uu ku guuleystay gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baran intaas kadib waxaa la qabtay doorashada gudoomiyaha ku xigeenka degmada Badhan ee Puntland waxaana ku soo baxay qof habeenaya laguna magacaabo Xaabo oo iyaduna ku guuleysatay inay noqoto gudoomiyaha ku xigeenka degmada Badhan ahna gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka degmada Badhan ee Puntland sida gudigu markale ay sharaxeen Baran wareegii saddexaad waxaa u tartamay Xasan Cali Xasan wuxuuna helay 13 cod waxaa kaloo tartan ku jiray Xaawo Maxamuud Faarax waxayna heshay 15 cod iyadoo xubnaha golaha deegaanka ee codaynaya ay ahaayeen 28 sidaas daraadeed waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in Xaawo Maxamuud Faarax ay ku guuleysatay gudoomiyaha ku xigeenka degmada Baran ahna gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baran Suuxnaagsan ayaan idin leenahay meel kasto aad joogtaan warka subax dalsan Muqdisho ayaad dhageysanaysaan taliska ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay digniin u direen wadayaasha gaadiidka ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee traafikada loo yaqaan Bashir Xiis Qaliif ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kula hadlay warbaahinta ku hadashay afka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay digniinta ay dul dhigayaan saraag ay dul dhigeen darawalada gaadiidka kaxiya ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dadkii oo dowladda u arkin shuruuc gelin iyo anigoodii oo hadda aan u bilownay inay shuruucdu la qabsadaan marka isla markii kuu boodi kartid waa inaad step by step yani from the day I manage waa hadda adigoo aad garan kartaa difference uu dhahay
kuwa hadda ka dambeeyana waa kan sii socon marka qofkii wuxuu ku qaldan yahay dowladalaaya inuu la sadanto duu shuruucda garanayn inuu shuruucda la baro not only driverska b l ada wada baabuurta brivatka ka dara baabgala-aantaan ka hadalnay maama baxna baabuur saabgala-aanta baabuurta saabgala-aanta aan joojiya oo diiwaangeliya baabuurka aan taargalayn baabuurka taargada wuu wataa daadku ku saaro mana ku cadow waxaasoo dhan hadda aan qabanaynaa gaari aan taargalahayn baan qabanaynaa taliyaha cilaalada wadooyinka bashiir xiis khaliif ee kismaayo ayuu ka ahaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee soomaaliya waxa ay ka hadashay sababta keentay in qofka markuu ka soo baxo jaamacadda ay shaqla-aan u qabsato wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee soomaaliya cabdulaahi goodax barre waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta keenta in marka qofka uu ka soo baxo jaamacadda shaqla-aan ay ku dhacdo wasiirka waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad aysan ahayn in marka hore qofka jaamacadda ka soo baxo hore shaqo ka helo isla markaana muhiimaddu aysan ahayn qofkan inuu shaqeeyo sidaan idiin sheegay waxa ugu weyna hor yaallo waa tayada jaamacadda dadka ka soo baxo kumanaanka gaaraayo oo haddana aan shaqo haysan waa dhibaato laakiin u fiirso qofka maanta meeshan fadhiya waxaan ku faraxsanahay in ganacsato badan iyo dad maal gashtay waddankan oo soomaaliya ee halkan fadhiyaan iyagu shaqadoodu ma aha marka ay ka shaqaynayaan xeendaabkooda kooban qofku inuu wax soo bartay iyo inuusan soo baran hawsha koowaad u taallo maaha hawsha koowaad u taallo waxa wariyaa anfacaayo oo meheradeeda wax ka taraayo wasaaradda waxbarashada ugu horeyso daladaha iskuullada farsamada waxa ugu horeeya u yaallo waxa waaye inay ardaygaas u diyaariyaan wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayuu ka ahaa warka gudahan halkaas kaga tallaabno iminkana caalamka maamulka magaalada san francisco ee dalka maraykanka ayaa si rasmi ah urur argagixiso oo dalka gudihiisa ka jira u aqoonsaday ururka n r f la yidhaahdo ee u ololeeya in shacabku ay hub haystaan guddiga magaaladaas ayaa isku raacay in cambaareynta ururka ugu awoodda badan marka ay timaado u ololeynta in hub ay haystaan shacabka ku nool magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi arrintan ayaa daba socota weerar toogasho ah oo lagu qaaday xaflad ka dhacday gudaha waddanka maraykanka isla markaana lagu dilay dad aad u fara badan saddexdii bisha luuliyo ee sanadkan dimuqraadiyiinta ayaa badnaa ururka n r a ku eedeeya in uu hub siiyo isla markaanu ay hubka uu u ololeeyo dadka inta badan lagu toogto golaha ayaa isku raacay in ururkan n r a uu yahay urur argagixiso ee ka jira gudaha waddanka maraykanka